ابن هني قد يجي هرقرن يتأكل أنت عبارها سوماريلان وكل عاشق <applause> محمد آدم محمد يا شيخ عبد الرحمن شيخ أحمد وربعين تقول هذا أي مسجد كعلم تاني مجال هذا هرقيسة أي واحد سو بندق أنت قل عقيد وكسوك لجاري بلشدة سومالي ذا كنا الوضع ماذا قربها وقرين وحال كاسي كهالي شيخ محمد آدم محمد وحنو حال كاسي كسو بندق أي دقه العقيد سو جاري عدي وحنو حال كاسي يقدعي كستو صادر تي دقه العقيد lacag waxaa naga soo gaadhay toddoba kun saddex boqol iyo koob iyo soddon wst widen waxaa na soo gaadhsiiyey odayo odayaal runtii qiimo leh xasan xariir maxamed daawuud cabdirisaaq rashiid cabdullaahi maxamuud ismaaciil iyo farxaan aadan yuusuf oo abaaraha gobolada bariga ka ka dhacay runtii iyo ku habsaday ugu talagalay waxaynay naga codsadeen inaynu ilaahay in in u barino in ilaahay dalkooda dib ugu soo celiyo waxay aad u xiisenadalkoodii inay kusoo laabtaan iyagoo aaminiina in ilaahay dhib oo dhanna uu ka dulqaado ilahaybaan idinka baryanaa waxaa kaloo runtii lacaginaga soo gaadhay aamine cabdilaahi oo sacuudi arabiya joogta oo soo dirtay sadex kun iyo shaniyo toddobaatan dolar aamine aad baan ugu ducana ilaahay muraadkeedn macsi lahaynilgacantaakasiiyo arimaheedo dhann allau fudaydiyo waxaa kale oo lacagi naga soo gaadhay dalka holand gaar ahaan magaalada roterdam waxaa nagasoo gaadhay lacag dhan sade kun sade boqol iyo conton oo ay kusoo shubeen xawaalada ammaano oo aanu kasoo qaadnay oouunasoo gaadhsiiyey amau ku qoranyain xoogsaa maxamed yuusuf cabdiramaan lacagtaasgaangudiasoogasay iyadana muraadkoodamasiallsiiyo arimahoodadaalsairo dad badan oo kal lacagnasoo gaadhsiiyeybaa jira oo intaa in ka yar iyo in ku dhow iyo in ka badanba ah oo aanaan sheegin oo aan shardina nooga dhigin in aanu sheegno lakiin accountka toos a gu soo dhacday daqiiqadii walba wax yari wa kusoo dhacayaan accountka labaatan kun iyo shanta boqol dahab shiil iyo zaadka iyo waxa weeyaan dara salaam bank iyo benkiga somalia marba waxba kusoo dhacaya hagusii badnaado xawaalada dahabshiil numbarkeeda labaatan kun iyo shan boqol oo ay runtii lacagtu aada ugu soo dhacdo waxaan leenahay ilaah idinka abaaliyo dembigiinanala allaha dhaafo annagana allaha nagu asturo halkeedii qaar gaadsiin allah naga dhigo dhinaciisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay sheekh cabdiraxmaan sheekh axmed waxa aanu ka warbixiyey xaalada abaarada waqti xaadirkan dalka ka taagan sida lagu baahan yahay gargaar deg dega oo gu horayso dhinaca biyuhu oo loo gaadhsiiyo dadkaasi abaaraysan ee baahan xaalada imika ugu daran ee runtii taagan waxa weeye robabkii dhowaan dalka ka da-ay bariga waxba roob oo ka daay haba yaratay ma jiro googoobgoob yar oo maatay biye lagaga cabay mooyaane wax kaloo maatyani ka daay ma jiraan xaaladii abaarta waa sideedii way kasii daraysaa xoolihii waa sii jilcayaan dadkii waa sii jilcayaa ta ugu daranee imika runtii qayl dhaanta nagu taagan waxaa weeye waa biyela'aan wey meelo badan baa laga soo sheegaya biyela'aan biyahaasi ayaa imika mu hawsheedii ay taagan tahay gudiga qaranku waxa isla garatay in ay m ilaa san boqol oo booyadood oo degdega aydiraaaim aawgacanoodaku jiray biyuu waysi qaaliyoobayaa biyaqaarkoodsade boqo oo doladasimarsa xaaladrutadgbajirt waaa dadka dabad iyo gudaba xasuusinanaa in xaaladii hore ee kaylada mid ka daramaana ay taagantahay sidaa darteedna laga kaco fadigalaga kaco qoflbab loo diyaargaroobo adaa ilahsubaaaaoobei xaaado dagosoo wajaa markaa dadka qaanweli aabixiiyo uwiibixiy waa leenahay xalinagama dhowa riwaasid ddibloo egodilastaaola dadaalo ilahayna subxaana wa tacala waxaanu uga barna qof kasta oo ka qeyb qaata oo af kaga qeyb qaata oo gacanka kaga qeyb qaata oo adduunka kaga qayb qaata eeiyo cod iyo maaratay wax walba kaga qeyb qaata warbaahinta kog ka tahay inay dhahaa jazaaigooda ka siiyo wanaagsan